maxaad kala socotaa shan madaxweyne oo dunida oo la isku dayay sannadka 2020 ee aynu ku jirno in la khaarajiyo, halka laba ka mid a lagu guulaystay khaarajintooda, saddex kalena ay ka badbaadeen inkasta oo uu soo gaadhay dhaawac qaarkood. Aan ugu horreysiiyo madaxweynihii hore ee Chad, Idris Debin, oo la dilay isagoo ku sugan jiidda hore isla markaasina dagaal kula jira mucaaradka waddankaasi. Madaxweyne Idris ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay dagaalka jiidda hore uu kula jiray mucaaradka, waxaana talada waddanka Chad la wareegay wiilkiisa uu isagu dhalay, isagoo haddana ah madaxweynaha dalka Chad. Madaxweynaha geeriyooday ee dalka Haiti, Jovenel Moise, ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalla caasimadda dalkaasi 8 July ee bishan gudaheeda. Waxaa la sheegay in rag hubaysan oo calooshooda u shaqaystayaali ay weerareen madaxweynaha abbaara kowdii habeennimo ee wakhtiga dalkaasi. Waxaa sidoo kale dhaawac xun loo geystay marwada koowaad ee Haiti, Martin Moise. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo dalka, wuxuuna haatan la wareegay awoodda dalkaasi ku yaalla Karabiyaanka, isagoo shacabka ugu baaqay inay xasilooni muujiyaan inkastoo mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacayaan Haiti oo ay gilgileen, shacabkuna ay cadaalad dalbanayaan. Haddana waa la qabtay dadkii lagu tuhunsanaa dilka madaxweynaha. Sidoo kale weerar lagu qaaday madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee Mali xilli uu tukanayay salaadii ciidda ee toddobaadkan gudihiisa ayaa ka badbaaday khaarajinta. Rag hubaysan ayaa isku dayay inay midi ku dilaan madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee Mali, Assimi Goita, masaajid ku yaalla caasimadda Bamako. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa sheegay in raggii weerarka soo qaaday la qabtay, siday ku warantay wakaaladda wararka AFP, ayna tiradoodu ahayd 2 qof. Madaxweynaha la weeraray ayaa afgembi ku qabsaday Mali sannadkii hore isagoo hoggaaminaya milatariga waddankaasi, waxaanu doonayay inuu hoggaamiyo dowladdan kumeelgaadhka ah oo qabanqaabinaysa doorasho inay dalkaasi uga dhacdo muddo 18 bilood ah, isla markaasina xukunka dalka lagu wareejiyo rayidka. Sidoo kale maalintii shalay ahayd madaxweynaha dalka Madagaskar, Andry Rajoelina, ayaa ka badbaaday isku daydil. Xafiiska dacwadoogaha guud ee Madagaskar ayaa sheegay inay fashiliyeen isku daydil oo la doonayo in lagu khaarajiyo madaxweynaha. Ciidanka waddankaasi ayaana ku soo dhigay gacanta 6 qof oo loo tuhmayay inay isku dayayeen khaarajinta madaxweynaha, waxaana la sheegay 2 ka mid inay yihiin oo ay u dhasheen dalka France. Ugu dambeyntiina waxaanu soo qaadanaynaa madaxweynaha dalka France, Emmanuel Macron, oo xilli uu shacabkiisa gacan qaadayay oo uu salaamayay dhirbaaxa lagu dhuftay, iyadoo isla markiiba si degdeg ah ay ciidamadu u sugeen amniga madaxweynaha. Qofka gacanta u qaaday madaxweynaha ee dhirbaaxay ayay markiiba ciidamadu xabsiga dhigeen, waxaana la baadhayaa sababta keentay inuu madaxweynaha gacan u qaado.